السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد نقل سعوتان شانل كينا قادر فني شو وان اذا كوكو سو قد بدونو اري مهما دادا لادا يولي بيس عاتين تا هدي يدوب باهان تهي اينا تشانل كينا كوحرناتو فضلا سبسكراب صاحب يال ويا هاي انا ورا دعنا ما انت موضوع اينا كو سابسان اس عاتين تا وحيا وبادان اي اي جيرو غفك بني آدم كيسكو عاتين كارو وحيا وبادان او لا سمي اي اي جيرو ما انت وحانو كو هالي دونا او انو موضوع اينا كانو كو هالي دونا وحكا عاوينيا in aad adoo wax cunaya si caatoodo adigoo wax cunaya waad hadana si caato weesiyaaba heli karaba yaaba heli karaba meeshan waan waan dhibanahay dadka qaar waa dhiban yihiin ba waxa jira dad haday cunta cunaan wax ku kordhaya hadda waxaa lagu siinayaa jadwal qofka bini'aadamku waxa uu yeeshaa la doonayaa jadwal wax ku cuno waxa la doonayaa qofka asagoo wax cunaya hadana uu jirkiisa ilaalin karo qofka asoo wax cunaya hadana caatoobi kara yaaba heli kara adoo wax cunaysid hadana caatoodo wax macquul ma ahan ya wax heli kara ayaan ba jirin ba dunidu saacadeynta wax weyn bay ka noqotay in qofka saacadeeyo uu jirkiisa ilaaliyo wax ka miimsan ma lahan inaad dharkaaga ku raaxaysato hadaa tahay gabar iyo wiil wiil ama hadaa tahay gabar aad tahay inaad dharkaaga ku raaxaysato wax kaaga fiican ma laha in dharkaaga uu culays kugu noqdo oo aad tiraahdo warkan ilama eka siib koo kala gasho ilama eka siib koo kala gasho ilama eka siib wax waad cuni kartaa haddana waad caatoobi kartaa waad cayirin tahay waad saacadeyn kartaa haddii aad gool leedahay ama ujeed aad leedahay wax aan la samayn karin ma jirto runtii anigu markaan soo sameynay hawshan iscaateynta wax badan baan ka bartayo waxaan ogaahay haddii qofka go'aankiisu uu yahay in uu caatoobo caatoobaya dhan kale waxaad u baahan tahay qof aad jalanji la samayso yacni hadduu jiro qof xaafadda joogo saaxiibka iyo qof kaloo saaxiibada oo ma yacni gabar saaxiibta oo kale ama wiil saaxiibka kol markaad taqaano waxa weeyaan markaad aragto ood ku tartantaan waryaahe anuu bishan waxaan jarayaa saddex kiilo waan iska jarayaa ama afar kiilo waan iska jarayaa inaad tartan markaad tartan ku jirto ayuu ragiska celiska waxa weeyaan ragiska celiska waxa la heli karaa ma ahan qof aad ragiska celis ku samaysaan yacni ragiska celis waxa la yiraahdaa inaad qof tartantaan ragiska celis aa ku dilaya micnaha hebel bintaas uu jarayaan intaas goorma waan jarayaa camal marka waxaa lagaa doonayaa inaad dharkaa ku raaxaysto wax muhiim weeyaan haddaba mawduuceenu maanta innagoo mawduucyo badan oo iscaateynta ku saabsan aan ugu hadli doono jarnalkeena kanu maanta waxaanu soo qaadan doonaa cuntada habeenkii la cuno ee aad weli ku caatoobayso habeenkii cuntada ma fiicnayn la cuno laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta hal arin haddii aad samayso istil aad sii caatoobayso aryaa heli karayaa qaayaa heli karayaa heli karayaa qaay wallaahi badarka cunoogu waa dadka qaar waxa weeyaan dadkan korqambabka ah yacni dadkan kadkaduudan yacni waxa weeyaan dadka ilaahay dadna wuxuu dhaliyay jirkooda waa furan yahayo maanta hadday badar cunaan yacni ama laba biri ay badar iska daba cunaan hilibkooda waxa weeyaan hilib baa ku kordhayo yacni laba kiilo saddex kiilo ku kordhaysa waxaa jira dad cunaya cali muusiyaala iyagoo cunayana aan caatoobeyn baa jira marka waa dad mataqan ilaahay baa saas ka dhigayo wax lagama qaban karayo marka hore waxaad jeclaanaysaa xataa inuu noqoto qof mataqaana wax cuno laakiin aan jirkiisa wax ku kordhin waa beelabay ahaan lahayd warya waa ducaysantii qoliina kaayo marka adoo wax cunaya baad caatoobaysaa habeenkii marka qofku wax dadku inta badan habeenkii wax cunaan inta badan qol marka laga hadlayo istaraatiijiyada tan caatoynta marka laga hadlayo qofka habeenkii inuu cunto u dhawaado ma ahan baa lagu leeyahay yacni ma fiicno qofka inuu habeenkii cunto isagoo cuno ku seexdo inta badan waa laga digaa maxaa loo baahan yahay nin yahow maalintii waxaa laga yaabaa aduu laba meetiin baa laga yaabaa qaarkiin waxaa laga yaabaa inuu doonayo qofkan inaad doonaysaa laga yaabaa inaad iscaateyso oo jirka uu go-baa doonaysaa midna wuxuu doonayaa inuu maintain ku ahaado meesha culayskiisu joogo hadduu lixdan yahay lixdankiis uu joogo hadduu konton yahay kontonkiis uu joogo isagoo wax cunaya inuu waxnu isagoo wax cunaya haddana wuxuu doonayaa inaan waxa ku kordhin buu doonayaa midna asoo wax cunaya ayuu doonayaa haddana inuu siicato marka qolyuhu labay kala yihiin jirkaaga inuu cunto la-aan waqti ahaado habeenkii inuu cunto la-aan ahaado waxa weeyaan waxay fursad u tahay jirkaaga keedkii ku jiray cunayaa hilib badan baad gubaysaa yaa wax badan baa meesha ka dhacaya laakiin aad cunto ku seexato waxay taas ka dhigaysaa jirkaaga still extra inuu kusii kordhayo hilib badan uu kusii kordhayo marka gaaladu waxay sameeyaan shuqulgaalka nimankan gaaleyd shuqulgaalku waxay sameeyaan waxa la yidhahda snack bay sameeyaan oo yacni cuntooyin fudud oo dhexgashi bay sameeyaan annaga waxa weeyaan cunto shub lan cunaynaa khuraacda cunto shub eh canjeeraan jajabsanaynaa qadaa la tagaa bariisaan jajabsanaynaa habeenkii la tagayaa baastaan jajabsanaynaa annaga waxaan snack waxa la yidhahda maba garanaynaba annaga intayna badan sida caadiga soomaalida haddii kolba hadda barkabta sadadaan gashanay gooni weyaan laakiin shuqulgaalka waxaanu yaqaanaa shuqulgaalku waxay sameynayaan subaxii soo kacayaan xoogaa yar afka la tataabana xabado ukun iyo waxooyay tataabanayaan kadib way quraacanayaan haddana quraacdii qada intuu dhexaysadan waxoogaa kaloo ku joog
يعني عنتو كسوس اللي يرد عنا إسناق وحل هذا عنتو وحل وسوق أنت على بدن عنتو أنت ولا حيس نحذو ذا أيه وحل عنا يا مرك غليها وقال إذا أفقح كبغ هذا وحوي إسناق بالي هذا مرك هابينك وح وقف عن إيه سمين كرتوا إن دلوس عنتها وإسناق وقف عن إلا سمايو إسناق وحل هذا يعني عنتو ير أفضد ويان وحير أفضد ويان أو أديركوا ماذا دالين كرتوا وحل يقول إيه لوسك لوسك إن هابينك العنا ووح وين أوفي عن ويان حياو بدن ايا هبينك ادو غورستاي كرتان عنتو عنتو صوتو اه مالنتي باد قراعتي حدانا قلبتي وحاد قديسي لبدي دورني باد قديسي اما ادو قاد اسكا قديسي باق وقتي وراد بقديسي ادو صو قراعتي او قديسي عشم قداري كرت معقول ماهن اناد عشي صدنا معقول ماهن وحاد سمينيسا هبينك ادو وحمتها بنيس مركاد قراعتو او اد قديسو اما وحا لغايا ومالنتي اناد هالمر لوح عنتي او اد قديسي لغايا با هبينك هاو دوان بعنت عاد انام هاو دوان وحاد سمينيسا لوس باد استعماليسا وحاد دلو قاد اللوس كينو يهي شي وغفي عن إيه هبيك الله يستعماله محير اللوسكو وحويان وضعونيسا جركاغو معنو متقانا وحوصينيا النفس بوصينيا درك بوكو موجينيا إنه يعني درك سبوك هادقيا مركا اللوسكا كا أيال لغوت الماما إنو إياه إسناغا وغفي عن إيه هبيك الله يستعماله هبيك عنت عادي لغو متلقلين وحال لغو تلقلي وحير يروبا لغو تلقليو كوب كوشاه إيو أذو وحيا وعن بهو إيو وحنو نوع أصبال لغو تلقلي لكن لوسكا وواح اللي هيلي كارو ميلها نبا لوقا ذا لو سادات هيستو هابينك واد استعمالي كرتا هابينك يورنا عمتا ومدوان كرتا وحا لغا دوني يقوفك انتونو سريرتي تاقين شان ساعكور افر ساعكور ينا وحو عمنا با لغا دونيا هذا الشاقو ديار تاي وحا سابيني سالوه كاس لوس كاس با استعمالي سايو لوسكو وواح كادقا يا فلبو كادقا يا يعني بيعويد بادن باد هيليسا فلبو كادقا يا انت عمتا مبهناني سيد وحو ويان لوسكو اد بالله أماني marka looska ayaa la sheegay inuu yahay isnaaga ugu fiican cuntada ugu fiican ee qofka habeenkii isticmaali karo ee jirkiisana xogaa wax cun uu ka dhigayo hadana still is dhimaya marka aad baasto cunto ama aad bariis cunto ama aad wax kale weynad cunto iyo ka war marka aad loos yar cunto wax weyn loosku waa fudud yahay still wuxuuna ka dhigaya mid wax cunay nafis buu siinaya jirkaaga oo wuxuu ka dhigaya qof wax cunay full buu ka dhigaya بخل لحدن إيا كو كالريبا كوچرا لوسكا فات كيسوا أفري تمن غرام ويان بروتي كيسوا لح غرام كارب كيسوا لح ويان فيتامين با كوچرا مغنيسيا با كوچرا مركا وحال أماني لوسكا داد كعونا لوسكا آد إي آد بالله أمانيو لوسكا وكاميدي هاي وحيابا هابيكي نفتا لغو مدد داليو مركا وحان كوشيغا يا نيو هاداد غذين كرتا غذين هذا غراء عن كرتنا غراءه أما هذا غذين كرتوا هذا غذين كرتوا غراء عن كرتنا وعادي لكن هابين كنا عن تؤلواته ولا قف في عيني وحن قالوا كود دريا هابين كنا مركز سيحاني سو هذا استعماله لينير يبي كل هذا سكود درسته هابين كنا مركز سيحاني سو سيعبتنا عمد كتور بات هاي سو إحنا مركز سو كعيس سو هذانا أدم تغانا لين يسنجبي شو سكود درسته يبي أو بيو ولا كرك عجاير بري بي رقان دعة يلين بس كم يرني سه هذا سنجبي اللي كرتوا هذا ويسنا واقايو هذا عبد صبحي وحويان أوكي ويان و جركاغو اهد بو وقوية هلب كهذا وحباها كهات جرمية هبينكي مركات سيحانيسو وحويان ماانتنا واحد سعونيسي واحد كسو حريسا واحد يتهي لين يبيان لين اي واحد كسو حريسا يبي يرقلول اي سجويل بات كسو حريسا مركات هبينكي سيحانيسو انت تعبتو واس سيحانيسا جركا انتاس واي سي قوية اضاو باهنيت اولي هدن لوس لوس لي سيحوني هبينكي ونن او هدن بيكل كسي الدري جركا نواد واد معنو واد لدك هاشي او واد قويسا وحي ماانتنا سعونيسي وكا ججبيان وحي ماانتنا سعونيسي وقوانيان خراع غذية سعونيسي نبو وقوانيان با محيي لي هبينكي ونو وحماد عن هبينكي مغرب sida loo dugto illa inta ka siixanayso ya baadan wax kale cunood loos ka cuntay kadibna marka aad siixanayso baad liin dhalaan iyo bikol ku si dartay jirkaagu wuxuu maanta dhan soo isticmaalay cunta dhan meesha ka baxaya waa gubaya still waxaad meeshaad waxaad still marka waxaad tahay qof sayskiisi jooga waxna kugu ma darsoomin waxna waad cuntay maanta ama maanta dhan wax weeyaan wax waad cunaysay hadana waxba ka sii dhimaaya oo yaani jirkaagi wuu sii go'aya adoo wax cunaya إن أي وحكاسي جرمان وحل هيلي كرام معها دادك غار وحي سمايان عنتان عمنا وادانو بروتين بيعونان ما انتي ورن هيلي بيعونايان قذلي بقضار بيعونايان خضار يمالاي بيعونايان قضار بيعونايان دادك غار معنو وحيان نايتك بروتينك استعماليان نايتك بروتينك هو وحفي عن لكن دادك وخوفك موذي كرايو حسك جعليا بريس بريس كاني باستان يسوين يسكو عنو الدونية لكن waxa weeyaan adoo bariiska iyo baastada cunaya ayaad hadana is caateen kartaa habeenkii ha u dhawaan cunto mowduucena wuxuu yahay habeenkii cunta u dhawaan habeenkii intaad cunto cunay lahayd oo aad bariis cunay lahayd oo aad baasto cunay lahayd waxaad ku bedelataa wuxooga yar isnaaga isnaaga ugu fiican ama cuntada ugu fudud ee la isticmaali karo waxa weeyaan baalka kan ee lowska ah lowska ful ayuu ka dhigaya cunto inaad u baahato ka ma dhigayo lowska weyn cuntaa waxa weeyaan wuxuu ka dhigaya mid fulo
jirkaagiina wuxuu dareemayaa inuu wax cunay buu dareemayaa, adiguna baahidu waa ku goynaysaa. Marka iska jir inaad habeenkii cunto isticmaasho, taas waxay ka dhigaysaa weli in ay mataqaana kugu kordho hilib inuu kugu kordho kaa dhigayaa. Marka waxaad u baahan tahay adoo maalintii wax cunaya inaad habeenkii cunto u dhowaan oo aad ku bedelato isnaaga kaa yar, yacni isnaag waxyaabo yaryarowga ah ee looska oo kale. Marka looska waa loo bogay, looska aad iyo aada loogu bogayo maalintii wax iska cunadaad rabto, jajabsa waxaagii maanta cuni karto. Inkastoo yacni haddii aad tahay yacni mowqif adag kale inuu iscaatayana, waxay tahay wax badan ood ka fogaato inay jirto oo aan dib kaaga sheegi doono. Laakiin kuwan waxaan ugu talagalay wax weeyaan, adoo wax cunaya waad istilac iscaatayn kartaa, adoo qadaynaya baad habeenkii cashada ka tegaysaa oo waxaad ku bedelaysaa looska kaayo. Looska ful buu kaa dhigayaa, habeenkii dhanba ma taqaasna, jirkaaguna wuu sasabayaa. Jirkaagu kadib wuxuu bilaabayaa inuu isagu isgubo, yacni wax badan uu gubo, kalar badan uu gubo. Kuna dadaal inaad habeenkii markaad seexanayso shinjibiisa iyo biyaha dhanaanka isku darsato, waa biyaha kulul iyo liin dhanaanto iyo sanjabiishu. Subaxii markaad ka soo kacdana, jirkaagu wax cun waxaad ku bilaabaysaa intii aad ku sixirta habeenkiiyo, yacni biyaha kulul iyo weliba liinta. Nimanyahow, looska waa loo bogay, habeenkii cunto u dhowaan haddaad rabto inaad caatoodo, haddaad rabto inaad sayskaagu meesha aanu dhaafin, habeenkii cunto u dhowaan ee looska ku bedelo.